arinta maxaa ku dhahay manhajka iyo shirkadda daabacaadaha ee heemo guddidaasi oo bishii sagaalaad sagaalkeedii 2020-ka uu xilsaaray wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Wax qoraal baanu samaynay annagoo matalayna guddi loo xilsaaray soft koobiska manaahijta. Waxaan ku codsanaynay in la soo wareejiyo soft koobiska dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Waraaqdii markaa maanaan helin wax response, maanaan helin kadib aniga iyo maxaan ku idhaahdaa agaasimaha waaxda hantida Mr. Yuusuf ayaa waxaan ugu tagnay, si toosaan ugu tagnay xafiiska heema, waxaan weydiinay hal su-aal. Waxay ku saabsanayd, waxaan idin soo qornay waraaq, markaa response idinkamaanaan helin. Markaa annagoo lifeaan maanta idinla joogna bal warrama, waxay yidhaahdeen waraaqda aad noo soo qorteen waxaad haydeen heerkiinu level hoose iyagu habeenugu yidhaahdeen, idinku waxaa timbeen agaasimo waaxeediyo. Markaa annaguna waxaanu haysanaa xeer ayaanu haysanaa, nalagu wareejiyey xeer madaxweyne nalagu wareejiyey baanu haysanaa, sidaa awgeed raalli baad ahaanaysaan bay yidhaahdeen. Siyaasaan kaga soo baxnay markaa. Markaa responskii aanu filaynay in ay soo bixiyaan oo ahaa maxaad u jawaabi weydeen, arrintaasi noogu soo jawaabeen. Dabeeta guddigii baan kula soo noqonnay annagana diray markii hore. Guddigii baan inform garaynay arrinku halkaasu maraya baan nidhi dabeetana. Markaa waxay yidhaahdeen waxaanu taray garaynaynaa lafalka sarreeya in lagula hadlo ayuu noqonayaa. Markaa waa lala hadlay, dee jawaabtii soo celiyeen waxay noqotay mid negative bay noqotay. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay markii hore heshiis la gashay shirkadda daabacaadda ee Heema Bukis 27-kii bishii 4-aad ee 2016-ka. Heshiiskaas waxa uu xurkiisu ahaa inay shirkadda Heema soo daabacdo manhajka bugaagta Somaliland ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare. Xuquuqda lahaanshaha manhajka waxaa heshiiskaas xusayay inay leedahay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Xalay war-saxaafadeedkii Heema Bukis waxaa ku jirtay in wasaaraddu dib u qortay manhajkii, arrintaasoo ah arrin ay wasaaradda aada ugu eedeynayeen. Manhajku copyrightkiisa qarankaa leh, ummadda leh, dadkaa leh, bulshadaa leh, wasaaraddii markii hore iyaga u dhiibtay ayuunbaa xaq u leh inay mar kalena haddana qorto ciddii kale ee loo garto ee sharcigu awood u siiyo markaa loo dhiibo. Markaa sida ay tii hore iyaga loogu dhiibayba sharci u ahayd ayay tanina sharci u tahay. Sida ay sharci u ahayd wareegtadii Axmed Siiraanyo madaxweyne hore Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo heshiiskii wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cabdulaahi Ibraahim Habane, shirkadda Heema ay ku waday shaqadan daabacaadda iyo iibinta bugaagta ayay sharci u yihiin wareegtada ama xeerka madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta oo laalaya xeerkaa hore, kaas oo bugaagta iyo daabacaadooda loogu wareejinayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaas la mid ayuu sharci u yahay heshiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo maareeyaha madbacadda qaranka. Intaa marka laga yimaado, shirkadda Heema waa shirkad wadaniya, waddankana waxay geliyeen maalgelin, waxaasoo dhan lama diidanaa. Laakiin galgalashadan faraha dambe ee iminka waqtigan socotaa, gallad iyo abaal marxalad ay waddanka ka soo saareen oo marxalad adag oo aynu ku jirnay 2016-ka waqtigaa ka horreysay oo ay waddanka kala soo dabaasheen, marxaladdaas iyo taariikhdaas wanaagsan ee ay lahaayeen intaa hore ayay masaxaysaa tan dambe ee murankan dambe iyo isbaqiiqidan faraha badan. Markaa waxaan ugu baaqaynaa inay sharcigana ku soo laabtaan.